habeen wanaagsan daawadayaal ciid wanaagsan waxaan dhex taagnahay Max Barber oo ah timajire casri ah sidoo kale halkan waxa laga fuliyaa adeegyo kala duwan oo massage face treatment iyo nadaafadii kale ee ciidiyo jirka ay ka mid tahay dad badan ayaa halkan imaanaya kuwa badan baa ayaa hadda jooga ilaa subaxii way shaqeynaysaa maadaama ciid ay tahay Max Barber waa timajire dhawaan la daafuray waxana uu ku yaalaa wadada Maka Al Mukarrama gaar ahaan hotel Maka Al Mukarrama ka soo horjeedkiisa mashquul badan ayaa halkan ka jira shaqaale nadaafad leh gloves qaba dress kala duwan wata waxyaabaha cajiibka halkan aan ku arkay waxaa ka mid ah in machine qalabka la gelinayo marka lagu shaqeeyo kaas oo cleaning garaynaya ama nadaafadda qalabka aad runtii kor ugu qaaday dadka halkan yimid ayaa ka sheekeynaya waxyaabaha ay ku jecleysteen in ciidan ay ka jirtaan maqas barber waxaan aw dhex fadhiya maqas waxyaalaha ku jecelahay waxa kamid ah nadaafadda sida lagu shaqeynayo waa aragtay meeshii waa jam meel istaaga male muqdisho dhan aad timid marka waxaan leeyahay la moogaan maqas barber shaqaale afraad ka saa heegan ku ah haddaa is leedahay waa laga xiri maayo soo jeeda mar walba timo jare kaliya ugu maamaysid waxyaalo badan ugu imaanaysaa sida nadaafadda oo kale madaxa in lagu dhaqo wejiga lagu dhaqo ma soo koobi karo aniga markii koowaad oo la ii jara ma ahan caawana waa imid haddana waa la ii jari doonaa inshaa allah ha cidiyaha waa lagu jaraa masaaj waa lagu sameynaa madaxa jirka meel walbo dhan qofkii muruq bixi waaya xataa waa bixi waaya waa laga bixinaa soo dhawaada dhaban maqas barber waa timajare casri ah waxyaaba badan ayaa dabcan halkan lagu diyaariyey qofka tinta keliya looma jarayo wejiga laga dhaqayaa lugaha loo dhaqayaa adigoo halkan waxaad ka baxaysaa nadaafadaada dhammaan jirkaaga laga shaqeeyey shabeelle TV Muqdisho muqdisho home center wahwa imisa lalaha muqdisho home center agabka yaala dhaxdiisa marun yaa isticmaalo aqalkiisa dhaxgeysto istareex ugu jiifta hadaa dooni alaabtayadaadu aad u sareeyso muqdisho home center imika kaalay u doono ruux walba mar arkaa muqdisho home center waxa yaala adoon jiifaf aad u qurxoon iyo fadhiyaal kala cayna indhuhu ay ka helaan isaga ka tageyni hadaa dooni alaabtayadooda aad u sareeyso muqdisho home center orodo la xiriir agabkii qadado vip idilkiis roogag aad u qurxoon fadhi xafiiseed aan inaba caadi ahayn sariirtii ilmahaagu ku istareexi lahaa intuba waa ku diyaar haddaa dooni alaabtayadeedu aad u sarreyso muqdisho home center mar un kaala imow oo indhahaaga ku dooqo haddaba muqdisho home center waxaad kaloo ka helaysaa qalabka elektroniga oo dhammaystiran sida qasaaladaha talaagadaha kuukarada tifiyada iyo wixii lamid ah muqdisho home center waxa ay ku taallaa degmada boondheere gaar ahaanna waaxiga isgoyska juba ama busley wixii faahfaahin oo intaasi dheer fadlan kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.